السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو فيديو عصب هالك أنا قد داوني سنو الناتشو عرالي سو دو وحان ماان تكهل لنا عرين يرا وشوشيال ميديا هالي سلح مراي معلمهان ميديا ذاكا لنا كوب بضطي داد كينان ماان تيان عركي انستغرامكا ين وحلا لح اردايو عرين تيان كهل لاي وحا اي تهي عنيق ميان قرس دي نو waxay raan video gan idin kusoo koobaya waxa ay tahay maguursan waan kugu cilcinaya aniga maguursan soo aniga najubarahay wali maguursan en hadii ay dhacdan inaan guursadan deewad ogaanaysan guur qorsoodi ama noqonaay guur wuxuu noqonaaya wow caalamka dhan laga ogaado buu noqonaaya guurkayga insha Allah laakiin aniga maguursan mise mid kale idin sheegay waxa ay tahay maanta markaan soo kacay yaani indhaha aan kala qaaday waxaan la kulmay Instagramka toban xabo Instagram laaju calaa lagu furtay bisaraaxa maba xumeen kama xumaan qaarba iska bedelay ila soo xiriiray iska bedelay magac ka qaaday laakiin tan aan ka xumnaaday aniga waxa ay tahay kuni abafi Instagram maraayo oo aniga aan ahayn aniga maahi Instagramkaas wuxuuna maraaya 3,000 iyo abaf ayuu maraaya qof laakiin walaalayaal aniga maahi Instagramkaas waan ka xumahay dad oo caana share gareynaayo dadkaasna aniga uma maleynaayo aragsan ugbaadi miyaal dhahay fanaaniintaasna waxaan u maleynayaa inay ayaga ahayn ay fake yihiin dadkii waxa batay waayadan waxa batay in dadka lagu qaraabto fake ayagoo ah waxa idin leeyahay maxaa dadka ugu qaraabanaysaan waay aa isku kalsooneen inaad magacaaga ku furatid hadda maxaa ka istafiidaysaa naajuu caraala ayaa Instagram ku furatay maxaa ka istafiidaysaa inaa maanta aniga shakhsiyadeed iska keydigtid midda kale maba xumaba haddaa ku furatid xataa hadaa wax fiican aa meesh ku qori leed ama wax okay haddaa ku qori leed been baad iga abuuranaysaa waay waxaad ku qoraysaa eray aan jeclaysan adduunkayga waan guursaday yacni hambalyale iyo hambalyana aniga maanta gaas wallahi markaan soo kacay hurdada oo la ii hambalyeenayo familigeyga ay soo wacay qaar familigeyga teriyo waddankii la iga soo wacayaa yacni niyaa guursatay no familigeyga waxaan u sheegay aniga ma guursan guur aa idinka qarinayana ilaa ima geliyo alxamdulilah guurkaygu shac baxaya adaan guursanayo laakiin maya man guursan midda kale waxaa idin leeyahay bliis bilixsaanig dadka la wareegayo Instagramkayga beenta ah naajuu caraale waa been ani hal naajuu caraale ayaan leeyahay halkan ayaan idin soo dhigayaa xataa waxaan isku dayaa linka dhan intaa idin soo koobiyay inaa inta idin soo dhigo aniga hal naajuu caraale ayaan leeyahay naajuu caraalahaasna wuxuu marayaa 5,000 xoogaa buu marayaa kiisa saxda intaa idin soo dhigayaa kan kale oo hadda laga soo qoraayo hambalyada la leeyahay waa been waa fake nin iyo dumar waxa uu yahay ilaahay baa og waxaan leeyahay ilaahay ka cabso haddaa idaawanaysa ilaahay ka cabso beenta jooji dadka waalidiinteyda aniga alxamdulillah way iga warqabaa laakiin waxaa jira family qof qol family buu leeyahay family balaaran baa jira familyga baa waxay u maleynayaan inaan guursaday aniga laba qof hadday wax isla sameyso ma waxaad dusha iska saareysaan aniga video ayaan dhawey soo duubay waan ila kaftamaayay maadaama aniga iyo wiil walaalkay videoyaal isla soo duubnay shaqo inaga dhexeysay baa dusha iska saarteen guys waa qalad inaad dadka dusha iska saartaan sababtoo ah waxa ka dhexeyn kara walaalnimo asxaabtinimo shaqo baa dadka ka dhexeeya ilaa youtuberaal isla yahay marka guys please iska daaya laba qof haddaad isku aragtaan isla soo fariisa maanta haduu qof kale isoo ag fariista xataa waa ii saarnaysaan marka sidee macquul ma aha iska daaya dadka aad dusha ka saaraysaan laba qof way isla soo fariisan karaan laba qof way walaaloobi karaan laba qof waxba isla sameyn karaan dadka fahma shaqaa naga dhexeysa video captain ah aan leeyahay waan guursanayaa oo captain ah liba hadalkayga laga dareemayo inuu captain uu yahay laga dareemayo baa idiin soo dhigay waa buubuunisen kasoo gudu videogaas haddana Instagram kiibaaba intii aniga shaqsiyadeedina juu caraalo nool oo taagan baa intii la qaato laga furanayaa akoonka la furanayaa kadibna waxaa la leeyahay lii hamdalyeenayaa kaba daran intaa soo qaadataan sawirada isku keenaysaan risla ani waa wiil walaalkay ah waa wiil aan shaqo iyo asxaabtinimo u naga dhexeysa waxaas aa buubuunaysaan waxaas oo dhanna ma jiraan waxaan leeyahay waan ka xumahay waxa aa sheegaysaan oo dhan aniga ma guursan haddaan guursadan waa idin soo sheegaya insha allah intaas ayaan ni leeyahay bilixsaani hal waxoo kalaa idinku daraya halka waxoo idinku daraayo waxa ay tahay mid ii sameeyay Instagramka fake ah ood arkaysaan oo sawirada dadka laga soo qaadanayo sawiradeeda la isku keenayo aad arkaysaan saanig waxaan idin leeyahay riboot gareeya
مدح حدك لا حنوجين بليز مود كايغا حمين مدح حيغا حنوجين انيغا مر بقف على السوشيال ميديا لا سو شقت هاد نجوع على لا سو شقت مي انا اي سو شقت تمبريسكي بريسكي ايو عني مدي انو ايغا كاسو غلا مي قف يو يداونا ينجوع على لا والله با مر انت هودك هاد بحين مغا بدلو حددان ود يمقلسا وانا يداونا ساي مغا بدلو مي مقلسا مغا انت بدلت ku qoro magacaaga ina wiil tahay laga yaaba ina gabar tahay laga yaaba waxa aad tahay baad ay ku qoseysaa iyo bedel mirixsaarik dadkan waxa la yahay saaxiibtida sharafta qaaliga ay aan leeyahay hort fiidiyowga aan soo dhigay wallahi dad badan ba arkay inay aniga ka soo dhigay inay kaftanta dad badan ba og dadka dhan aqliga u saaxiibka way ogaayeen inay kaftan ay tahay ina waxaasna wax jira ay saaheen laakiin dadka maan gaabka ah oo waxa sida qaldan u fahmaya waxaan leeyahay waan ka xumahay aniga maan guursan waayo hadda aniga irabtaan keyga mar walba description ka marka video walba idin duwa description ka hoos uu ku jira raadiye ku dul dhufta raadiye naju caralada saxda aniga dadka saxaabta wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee u fahantay in aniga aan guursaday oo isoo hambalyeenis snap keyga wallahi maanta snap keyga instagram keyga uu isla waashay la leeyahay hamdaliyo walaalayaal saxaabtiida qaaliga ii dhow maasantina ayaa idin leeyahay aniga maan guursan ogaada ma guursan maalintan guursanayna naju caral waad ogaan doontaan insha Allah ayaa idin leeyahay inta wax fahansan inta aan wax fahansanayna hadda fahma bil ihsaanik inta fahansanayna waa maasantiinta u fahansanaydeen kanaalka hadda ku cusubtaan nagu soo biir waxay ii tahay farxad like saar insha Allah videogan meel walba u sii share garee waa muhiim videogan inaa meel walba u sii share gareesaan sababtoo ah been abuurka liiga abuuranaa inay been tahay instagramyada been inay tahay waxaas oo dhan say dadka u ogaadaan insha Allah waxay idin kaga tagayaa videogan mid ka xiga intaan ka kulmi doono sidaas iyo أمان الله.